durug hadda waa dhaqso saaxiibkaa waay waxba kaama qarsana wax walbuu kuu sheegaya annagana ma rabo qorsheen inay naga fashilmaan waa ku baryaa way aniga wacay laakiin maxaa ku dhahaa bravo wax walba hadda waa okay hal wax oo keliya ayaa inoo dhiman afkaaga caana lagu qabay hadda ayaad afkayga kala baxdaan ku fikiraya anigana maxaa dhaca fikirka maa laygu daro wax kale ma aan waa inaan taleefanada diminaa ha anigan haddaan qorshaha si fiican u fahmo taleefankaygana haddaan damina anigan sidoo kale nambarka aad waxaysaa waa u dansayaa wuxuu ka maqlayaaodkaagkiiturugaarwaan maqlaya taleefankiisa uu dansan yahay laakiin durug weligiis taleefoonkiisa muusan dansan maxaa dhacay okay haddii ay sidaas tahay aniga hadda wacaay cabdikariim sababtoo aninkaas taleefonkiisa weligiis ma wala damin mar walba uu iska daaran yahay isagaan baroobeyna naga raali noqo moobeelkaad wacday waa uu dansan yahay ama wuxuu ka maqan yahay goobta adeega aha isaga xataa waa uu dansan yahay gabdha idinka qofkaa rabtaan wacda laakiin ani marad intaa waco maxaad samaynaysaa ma dhihi karo okay hadda waan isku dayay waxaanu samaynaa ma marsiyo asaga aan ku weydiiyo wax yar u kaadiyo nambarka aad wacday waa uu dansan yahay ama wuxuu ka maqan yahay goobta adeega maxaan wax weydiiyaaba taleefonkii oo dhan wuu dansadanigan okay intaan ka badan aniga ma sii taagnaan karo nimankaan waa u tagayaa sug ukaadiyaa qaxyaa tartiib ha degdegin inaan dul qaadana loo baahan yahay sug waaye hadda maxaa samaynaynaa wax kaloo samayna male bas filna daareyna waa fiirsana aha ibraahim maxaa haysaa waa fiican aniga xoogaa gaariga iga halaysnaan samaysanay aniga xaaladeed ma fiicno qataraa ku jira maxaa ku hadlaysaa sidee u jiraan muraad xayaadu qiyaan weya qiyaan ah yow la socdaa anigana maskaxda maa kala balabootaadi aniga maanta waxaan ugu tagay xafiiskiisa inaan la kulmo laakiin wuxuu yidhaha ii imaa caawo weliba xili dambo haddii xafiiskiisa uu kugu ballamayay wax weyn maa taas waxaa laga yaabaa arrimo shaqa inuu kugu ballamayay aniga asaga keligeen weliba meesha asaga kawaankiisa aheed maan ku kulmaynaa inuu ikawii maarabtaadi aboo macano an kurbaa i heeso waana ku qasbanaa xaggiisa inaan aado waxaan sameeyay maaqaan waana ogaa inuu xayaad qiyaanoya hadda waxaa sameeyay maaqaan yulub xagee qabanaysaa marka ani maa ku qasbanaa gurigiisa inaan aado adiga haddaad rabto inaad runta ogaato ii imaw indhahaaga ku arkee hadda aniga waan baxa ayagaan u tagayaa waana usoo nuurinaano marka maxaa samayn rabtaa wax kale ma ahan guriga ayaan tegayaa kadib muraad wuxuu samaynaya ayaan soo fiirinayaano saaxiibey sidee camaltintaada weligaa kalra ma aadan marina maanta maxaa lagu soo sheegay waxba liima soo sheegin keliya ayagaa rabaa inaan u tago markaan u tago inaa ka yaabsadaa rabaa marka idinka soo baxa tinta ii soo hagaajiya isteelka iga soo saxanoo na keenahe
هذه بل هل كان كم سو قليل الباب كده ما كسو قليلنا. إلهي إلهي قوح قدها كدعا ينمع كوغي كواني ماما عناك بناكي نوسا سارن إيغنو قدهي ناوك شكوان سنو يكو رسا عدالت ميا كمي إلهي يانكو دعذين كنا يرين دواكنا قريق أي إسكو صاحرين ضحابك كسيدر دايا أي سيد دستين هاد قدها محي كسامينا يان أني قوان سق جامين ده مشاذي يال إلهي أوك عدو قدها كسامينا يان ساعدنا كيم حسمين ويا يا أكتر. محشان هذا كنا فني.